السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته لما انا خيرتها شرفت المركز سوجوكتان سو دواده وحرمات دوننا ان شاء الله هلكنا كفلان قنوه دانتدي ملغو يسمان داف سيسيرتي اذا سعتي قيبتي دافرات يعني مات ان شاء الله هلكنا كفلان قنونا وحما تقنا قيب كا فنقيت دانتدن ابوان تي بي ابوان سودو een adbal maasanta u kashay u soo dhiyay barnaamijkooda ku maasantahay dhamaan bulshada Soomaaliyeed meel joogana wa salaamayna een wasiidu sheeg walaalkeen dhantada ayaan inaan faraqayna meeshan u furna maanta waxa jira u kashay silsilada badan ba socdo horta ko een illa afar silsilad ya socdo ba socdo haye jacayl dii ku nool intaan ku maqnayn saddex kala bilaa afar kala bilaa ha haye een milganka gaarna go milganka gaarna hadba naga baxsatay hadba naga baxsatay kan kadoo tagayna haa kadoo u darnayd baa adoo weyn marka waxa shaqsan ka dhismuqta Soma wa ka gudbinaynaa marka mid kale meesha cilo iskaga carraw laha socotaydana waxa carraw laha socoto ee waxa socoto samadoon baa socoto mid leeyahay milgahan socoto marka samadoon soo dhaafila tigtigi ya tigtigi dhaafila walla samadoon ha ila hadii yani wax aagan ka jawaabaa la imi ah dadka loo cabsadeen way nabad gelin ma ahmiya garab waro wali kale marka silsiladaha soo dhan baa haddu ilaahay raadada doonayna insha Allah inaan faranqayno oo mid dul staagno marka maanta qaybta afraad ee milgiis mandaaf oo soo qaaday qadar dirgax baan dul taaganahay no bilow waro wali kale ko murudiga murudiga takarta saaran moog in arkayn haye mid ka kale mid di saaran oo muuqata ku masalay macnahaaga markaan macnahaagi akhriye adiga tusale wax asaga sameynayo ma arko ma arko ma jeedo ma arko wa ragi wa ragi haye ee takarta wax yar oo xoolaha cuno yar oo daqsi ahana aad bay u qaniin kulsho marka xoolaha ka cararaan sax murudiga marka wuxuu takarta mid saaran asaga korkiisa qaniinsan ma arko sax laakiin ka kale xaq daaqahay mid saaran bu arkaa bu arkaa qasumad hal aadi qasumad hal aadi macnihi ba marka macnahaaga tiiban ku madalay ya inaad waxba iska warqabin adigu ah anaga nagu mashquulsan tahay yaan ku aragnaa ba maashi ka muuqato okay qod xalada wali waa mariyihiini wacnaadiiday macawisti macawisti waxa kamid dhaqanka Soomaalida taa haye been mushayow marag baad iga tahay in ragii maanta dhigay milgihi aan lahayn allah ragga maanta joog inuu milgihi aan lahayn sharafta asay ka tagay ta marag baad iga tahay ayay asay umar qadiga shatay ba laakiin horto mid baa jirta haye waxaan la yaam garanaysa waa garta hadda markaad Soomaaliya tagto ama ba hatta durdeen kan noqoto hatta ugooybar inta badan sax dhuk Soomaali ku badan tahay dadkii maawsi caadi si waa lagu xaragooda waan gartay laakiin markii meel qurbaha ma ka leebado anaa qurban joognaa siyaad Nairobi oo kale qurban joognaa samoga haye qurbaha ma ka joogto adkii meesi toqof ma taqanaa qabma waa lagu la yaabi ba qofki xidhana waxaan waray soo galaa dhifi aad soo galaa waan isku aayno magaran aad markaa waxa tiri ha tii maawisti iyo dharkii iyo hidihiina lagu yaqaanay inaad ka tagteen marag baad iga tagiilo maxraata iga to wallahi ha soo xagartay ma marka waa karbaash ee taas jawaab ma lahan marayn marag baan ogaanahay waa karbaash xaraan yaa
war Michael Jackson waxa ka dhacay balay akantay wixii shabahay haye ya cool adigaba hidihi adigaba maan dhaw ka maaranta hidihi horan banaanka ka istaagtay laftaada banaanka ka istaagtay oo digibay hanbo waxa hadan lahayn baad ka dhigatay ba ma garantay Michael iyo sidii Jackson ma u agtahay tii Michael iyo Jackson kaas aan taswaam ya wada aad mid qanaay suraaka dow kariday ha wana ma ruux subax ma garanaysaa madug wax la yaa arkay sama sax waa dhaxan sama subax wiilasha igoo suraaka aan xiranaynin sunk aad weyn oo bila sun xiranay ku soconay waan garta bila sun oo xisiideenayeen siyeerka ma ahay is sumin qadinin ha laga soo tagay waan garta moqtay sax dhimma wala hay hadu haymaatay suun la xiran hay samaysh iska xira lama jooga dal xirayo saasali saasalo sideen markaa iska socon wa Michael Jackson wiig qof waxa ma qabsin sabana inta la markaa war waa caab caadi ilaa war naceeb ragay wax soo baxday khatar ay kharay khatar soo baxday 225 ka dad surwaalada barishabka ka xirnaan bay maan doonaan oo doon socdo Allah ma garatay waxa xaqiiqad tiri adigaba hidaha ka maaranta adigaba maan dhaw hidihi wad ka maaranto Michael iyo sidii Jackson baan waqtay ayta kama marinida ha marmarin gabdha sax ayay kaliya ku xoqin taayay kaliya ku leexinin ah wax maalinkii tii hor aan lahayn ragga ka dambeeyay gabdhuhu inay sidaa sameeyaan si fiican aan lahayn ha soo ma marka waxay tiridii waxan waxa loo wada dhanyahay weeye wad ku jirtaa loo wada jiraa ku soo leexinin gabdha adiga waa jaga xidhay oo macwiis dhigay taas way adi wuxuu ahaay horta uu jawaabtan bixin lahayn haye ma fahantay ha meshu ilaan gardarramo ma fiicne ha waa in xaqiiqada laga hadlo waxa jira masarriidad uma maahi ed ma gantahay marag baad iga tabadad ma mushaad ha wadad gacantina ku jiridi may way maamula laakiin dumar ka dowla karilaa te karilaa in la kari waayo yaa yeelay waxa yeelay iyaga is yeelay ma yeelin qoon kama qambe raadinayeen ma garanay meshu maqantahay xuquuq kama qana waro balaaya kale dadka waalay baad ku jirtaa miya qoon kama qana xakamayde in TikTok soo galaan inay banaanka iska qabayaan in ma taana sawirrooda qaadan kale wareejiyo haye xuquuq kama qana waxa way inay markasta intay calaacalay dhahan anoo qaanbaantaan u dareeyo ma taqaan iga faafiyay waan gartay may inay dhahan xuquuq maqan way oo in la helo loo baahan in la helo loo baahan war waa xuquuq waali ah gelinay jooga magarta galbe wala gal dhax farista du marka maxay jiraa masriidad uma maahi ed maagantahay marag baad iga too midad maamushaan magaratay hidihiini macaana rag baa meel xun dhigay magarat tahay waxaan sheegayni un rag baa inay meel xun maanta hidihi u tago rag baa u soo ba sax idinkana maamushaane ragow tan hoggaamiyo oo taliya meel fiican geeyay ma jirtay marka laakiin maxaa isku taray ya way temay afayanka gabdha afayanka gabdha gabdha waraa Mama
أول لبا مرو محمود أيو كبا ما صنعنا لهين محلو قلت لي وما حد جاك حيرتين ميدان أركين ما كل هذا مرة محمود أيو محيح المركب وحوي مرة عاد بقى مريها عاد عاد منه هوس بالجو حرنجري منه كربها على سعرنجري صح مركا محمود مرة اللي جاء مرة سعته اللي أنا مرة نعني جري جري صح شكله مغلق محمود محمود ما قرت مركا لبدي مرة إن لحين يا كبا مصل كبا يعني لقيس مني دود قار كلاس من جري قار جري أحس لقيس من جري كبا دود لبس كرة سمعي أنا مسوق قاري موت مسوق قاري كنت سأبقى لكون تنكي ميا واحد إن لله فريعة نحرج قوم تجيب كارت جو قوم سأل بقى كنت كلا ما قرت مركع وحي الله هنا طن يا كبي هدي نكرت اللي دين كوي قاني مركع كتكتين أنا ما جحت شغل حيدان مين أركي أنتي ماي يا هم يبغوا يدين هاي جوال ما خدري درجة هاي وشو ده حبر وان قرت ما هو روحان أد ما ترى وري أخسنين ها جوال ده أيش أيش جوال ما كبر سنبو وان قرت هايو لحن كسي أطهر لكن أنت ده خرائي جعل دي كنول ها لكن جوال والله قلاص ومروسان مالن ويسوق اللي درجة مية ها درجة عمال قبين ويسوق اللي تيار درجة روحان أمال أنا ولا جاي محيجي ما يدريه والله قبى أنا وقف سنين دي سان ها ولا درجة والله قبى مساسبة هاي مساسبة أمال أنا بقرن كرنا هاي لكن لان سايد وحي وقف سما قرني لكن وي كوسبح له وي كوسبح له هذا هو انت وا ولي ها وحاوي سيفت قلت كلب بحث رقي ما ترى يدالس توصل دايس وارين وارين ها وتوتي المصا نكون دون مالينو حق الدفاع والبوح والبال وجبح والبال ويري ادي هرت بالمعويسي يا رابتي يا باركي لدي جيري بركي غانت غشو احسن حيران كرنا وا اكاسي وا غبغبدي ها وا غبغبدي الله واحنا سكول حري مالك واحنا سكول حري مالها بود محو هاي كي قبلها حيرتان دهر مارته قوب كلي بيكون استاكتر رجا بركاسي عربتو ساكو تري وكما تشيقب الله ودي حردني حوا كدعي ما قرت هذا رقم حلاد وكو تاغير سن لكن رقم حلاد رقو انكا غانت كبخي دمركي دمركي صح انكا هيدي غانت كبخي ان مركي واخ اد غبد ما خو جيرتي دانت واخ خو جيرتي اري مرتي كو فيلان واخ كفهانتو صح مسريد اد امه ماهي اد ما غانت هاي مرق باد ايغا تو واد اد ما مشان صح وا غبديني وا حاسكيني وا هويدا وا دد غانتيني كو جيرو مالك اما مقنا مالك اما مقنا واحد انت فريسه دا فريسان هي وي وا دي كامر قادان هي مركا ما دام انت سيتل ودهرسين سيديسين اما ايدينكي با اد اوغو هرمرتين تا كو دلعينا ديلا سو لابت ايدينك مركا هور الله اكبر ها اركي دونا اركي دونا داوديال وا انت سينو ودان برامجكي كوبنا ان كو دلمريناي ان سيسدان دانتدان ميلغو او هلكان و اينو فلانقيناي ابوان تبي انتان برنامج كان خلينا نحكي كل منه نبادين